رئيس وزارة كحجان كحكومة فدرة كصومالي يا مهدي محمد جولد قدر أيا أنه في ذلك جوردن أو وقاب قليو شر إليهم ملاحظة والدمضة عربت أو لوغة هرليو اسم ذلك عمالة أدون كي يديغان كا شر كان أو دي رد اللغو ساري هنانك والدمضة عربت إسايكا شانيان هجاجين تديغان كي يعرمها اللحر إلي اسم ذلك عمالة أدون كا أيا سيدو كالوحا كهو القلي هي أداها عالم كي يكشق يديغان اسم ذلك عمالة أدون كا رئيس وزارة كحجان كأرمها سكال لين وحو يري حمانتا aan waan babaxaya dalka Jordan oo aan ka qayb gali doono shirka madaxda Carabta oo lagaga hadlayo arrimaha isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaanka sidii noognahay cimilada adduunku aad bay hadda isu beddelaysaa taasoo ay keentay dikhowga ku socda cimilada kana dhasheena abaaraha soo noqnooda iyo deegaankii oo xaalufinta dhirta iyo bii'adda lala dagaalamaya ay keenayso inay saameyn ku yeelato xoolaha nolosha dhaqaalaha dalka marka shirka waxaa lagaga hadlayaa wadamada carabta iyo sida ay isaga kaashan karaan in deegaanka wax laga qabto in isbeddelka cimilada adduunka wax laga qabto hay'adaha caalamka ee ku shaqada leh wax ka qabashada deegaanka iyo cimilada adduunkuna ay ka soo qayb galayaan layskana kaashanayo sideeba loo wanaajiyaa deegaankeenna ugu noolaana bii'ad iyo deegaan fiican oo aynu ka shaqeyno Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha isbeddelka cimilada adduunku uu aadka u saameeyey meelaha deegaankii oo isbedelaya ha noqoto dhuxushan dhirtii la xaalufinayo dhuxusha laga dhigayo ha noqoto deegaankii oo aan laga shaqeynin oo biyihii la keydinahayn biyihii mararka qaarna fatahayaan mararka qaarna ay abaaro ba'ani ku dhufanayaan marka hawlahaas oo dhan waxa weeyaan kuwa ay sababayaan isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaankii oo dhibaatooyin ku imanayaan arrimahaasa lagaga arrinsanayaa iyo shuruucda loo baahan yahay nidaamka loo baahan yahay dal waliba inuu sameeyo khayr baan rajaynayaa insha allahu mahdi maxamed guuleed qadar rais wasaare ku xigeenka ayaa sheegay in kulankan uu muhiim u yahay dalka soomaaliya oo ka mid ah dalalka dhibaatooyinka ba'an ku qaba xaalufinta jarida dhirta iyo waxyaabo kale oo laga dhaxlo oo ay ka mid yihiin fatahaada webiyada iyo abaaraha muuse maxamuud jiiso bulsho tv muqdisho